wafdigan uu maanta hoggaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka jubba ahna kusimaha madaxweynaha ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegay difaaca hore ee ciidamada maamulka jubba ay kaga jiraan deegaanka buulaguduud iyo sidoo kale deegaanka goobeen. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka jubba ayaa waxa booqashadiisi ku wehelinayay maamulka degmada, qaybo ka mid ah golaha wasiirada, taliyaha ciidamada maamulka jubba iyo rugta ganacsiga jubbooyinka ee JCCI iyo mas-uuliyiin kale. ugu horreyntii madaxweyne ku-xigeenka ayaa socdaalkiisii ku tegay deegaanka buulaguduud ee gobolka jubbada hoose, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka jubba iyo kuwa ciidamada AMISOM. madaxweyne ku-xigeenka ayaa booqday difaaca ugu dambeeya ee ciidamada ay kaga jiraan deegaanadaasi, halkaasi oo kula kulmay saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa maamulka jubba ee dagaalka kaga jira waqooyiga deegaanada jubbooyinka, iyadoona uu kala hadlay howlgallada ka dhanka ah kooxda al-shabaab iyo sidii loo dardargelin lahaa dagaalada lagula jiro kooxda al-shabaab. waxaan idinkugu nimid inaan xaaladiina waxay ku sugan tahay aragno, isla markaasna idiin hambalyayno guulaha isdabajooga oo ay cadowga nabadiidka ka gaaraysaan ee al-shabaab oo ka tirsan argagixisada caalamiga ah. waxaan ammaan usoo jeedinayaa hogaamiyaasha ciidamada jubbaland ee jiidoora ku jiro, laga soo bilaabo taliyaha guud ee ciidamada jubbaland, guusha aan ku jiifinno oo aan ku faanno raggii soo yaatiin waa idiin hambalyaynayna ilaa xuduudka jubbaland aad ku soo xirtaanna waa idin garab soconaynaa, idinka arrimayno. madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay shacabka ku dhaqan deegaanka buulaguduud, isagoona shacabkani ugu baaqay in ay maamulka jubba kala shaqeeyaan amniga iyo horumarka maamulka jubba. maanta idinkugu hambalyeeyo nabadda iyo barwaaqada aad ku nooshihiin oo aad ku sugantihiin ilaahayna ugu xamdinno, alxamdulilahi rabbil caalamiin. haddii aad la idmo wixii dhibaatooyin waa laydinla qaybsanayaa, ilaahay dhibaataa naga dulqaado. waxaa laydinku codsanayaa keliya amniga, amniga, amniga ha la adkeeyo, ciidamada geesiyaasha ee jubbaland ha lala shaqeeyo, iyo ciidamada AMISOM oo aad ogtihin cadowga meesha ay ka kiciyeen aad garanaysaan. waxaan salaan, qiimo iyo qaayo laydinkaga wadaa madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland mudane axmed maxamed salaax madoobe oo soo faray in salaan 100 laga gaartay reer buulaguduud iyo ciidamada jiidoora ku jira. gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamuud Yuusuf Timajilac oo dhankiisa la hadlay shacabka deegaanka buulaguduud ayaa sheegay in uu wax ka qaban doono baahiyaha kala duwan ay ku sugan yihiin dadka ku dhaqan deegaanka buulaguduud. marka waa idin salaamaynaa, see tihiin xaaladiina ka warrama? waa fiicanahay, aad baan u fiicanahay. annagu waa idin soo booqannay, waad dareensannahay culaysyada jira, waad dareensannahay in barakac jiro, waad dareensannahay in daadad iyo fatahaad jiraan, waad dareensannahay in baahi jirto. madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkii oo ah kusimihii madaxweynahana waa nala socdaa, weli wasiirada waa nala socdaan. waa idin soo booqannay, waxaanu idin soo booqannay inaynu iswaraysanno, inaan ogaanno waxa dhabta ah oo ka jira aaggan aad degan tihiin. waxaan u jeedaa hadda dadku waa ka muuqataa waxa ay qabaan, waan arkaynaa. aad iyo aad baan u mahadsan tihiin, waan soo dhawaynaynaa. Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.